السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونحسن هالكاني وربنا تستي حرنت هذا دحيه ديك مدى جوهر وعاد كسو دواتان برامشك وفرانسيك ورقة صومالي ذا برامشك وحادي لسعود سيد ولاني قوة فاضو من حمجري في سكي صومالي قد بدو قدر كرون برامشك هنا عاد عاوة قد دوان نوطان كل ديكي سندون دان وحاكم دا دوميا محكمة السارة كافور كالبوض ورقة صوصار حالة كارسوهر كأي براوة بوليس كقل مذوكو أمرض لقو ذياش ديقان كدار السلام City Media Sports Club oo diyaar garow xoogan ugu jirto ka qaybgalka koobka seriesida. Ee sidoo kale waxaad ku maqli doontaan sidoo kale kuna daawan doontaan gudiga doorashooyinka Jubaland oo doortay gudoomiye iyo ku xogankiisa. Waa kan aqalka sare. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan sidoo kale kuna daawan doontaan ee u diyaar garowba. Gudoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed oo warka soo saartay xaaladda garsoorka Baraawe mahad arkay iyo noo faahfaahinayo maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay in duruufo dhinaca garsoorka ah ay ka jirto deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose gaar ahaan xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Axmed Cali Muuse ayaa kormeeray xarunta maxkamadda degmada Baraawe oo ay maalmihii ugu dambeeyay ku sugnayeen si ay u qorgalaan xaaladda garsoor ee halkaas ka jirta gudoomiyaha ayaa indhindhayay xaaladda halkaas ka jirta waxana uu sheegay in ay u baahan tahay Baraawe in loo dhameystiro adeegyada maxkamadeed booqashada kadib waxa warbaahinta la hadlay mid ka mid ah dadka ku wehelinay kormeerkaasi xaaladda garsoor halkan ka jirto runtii wuxuu u kurgalay dabcan oo u shaqo galay in wax uu ka qabto baahiyaha ka taagan arrimaha garsoorka ee halkan ka taagan gudoomiyaha ayaa booqday maxkamadda degmada Baraawe halkaas uu kula kulmay gudoomiyaha maxkamadda degmada iyo howlwadeenadiisa inta kadib markuu wareystay meeshii waxa ka soo baxday in ay ka jirto dabcan daruufo ama baahiyo garsoor sida in ay yihiin meesha ay ka maqan yihiin qalabka garsoorka ay ku shaqayn lahaayeen ayna cabasho badan ka muujiyeen sidoo kale gudoomiyaha ayaa booqday xaruntii hore maxkamadaha inkastoo hadda maxkamadda aysan ku shaqaynin xarunteeda rasmiga ahayd marka insha Allah dhawaan waa loo gudageli doonaa haduu la yiraahdo in wax laga qabto xaruntaas maxkamaddiina meesheedii waxa waaye makaankeedii ay degto maqamkeedii ay degto marka gudoomiyaha ayaa xoogga saaray sidii bulshadan loogu samata bixin lahaa baahiyaha garsoor halkan ka jiro wuxuuna gudoomiyaha ballan qaaday in uu siin doono ama loo furi doono ama loo fidin doono garsoorayaasha iyo howlwadeenada maxkamadda degmada Baraawe seminaaro iyo tababaro oo waxa waa tayadeed aad taasoo tayadeed sare loogu qaadayo marka gudoomiyaha ayaa bogaadiyay shaqooyinka ay hayaan iyo waqtiga adag welibana ay shaqeynayaan mahad muuse mahdi mahad arkay warbaahinta city ciidamada burmad ee dowlad goboleedka galmudug ayaa waxa ay sheegeen in deegaanada hoos yimaada magaalada dhuusamareeb ee ka jiraan qalqal amni waxa ayna sheegeen in haatan ay sii kordhayso amni darada halkaas ka jirta warbixinta muurtaasi ku saabsan waxa ayna soo jeedinayay wariyeena Sahra Wadani taliska ciidanka birmadka dowlad goboleedka galmudug ayaa amara ka soo saaray dad ay sheegeen in ay ka shaqeynayaan amni darada mararka qaar ka dhaca deegaanada hoos yimaada magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug taliyaha ciidanka birmadka booliska galmudug kaptan axmed cabdixakiin oo si gaar ah ula hadlay waxgaradka deegaanka ayaa ugu digay in ay gaashaan u noqdaan dambiilayaasha ay ku raajoogaan ciidanka amniga dowlad goboleedkaasi oo uu sheegay inay qoran yihiin isla markaana ay ka warqabaan waxa uu sheegay in ay jiraan dad si gaar ah ugu shaqeeya amni darada deegaanada ku teedsan maamulkaasi galmudug kuwaasi oo ay ka mid yihiin daarusalaam iyo kuwa kale dad kalsooni leh oo og inaan hal daqiiqo lagu darayn hal daqiiqana laga jarin cimrigood oo raba intay nool yihiin inay sharaf iyo nasabnimo iyo gobonimo ku noolaadaan oon caqiidadooda la fasahadin oon ilmahooda la fasahadin oo diyaar u ah inay
difaacaan dadkooda dalkooda iyo diintooda inay adinkayn ka soo dhaxbaxaan si amnigu in kugu shaqeeyo laydiin garab istaago intaas waxaan ka codsanayaa bulshada sharafta leh waxaan fariin u dirahayaa nabadoonnada iyo odayaasha iyo deegaankan dadka ku nool oo cuqaasha leh cuqaasha oo caqliga leh deegaankan waxaa jira dad ka shaqeeya khalkhalka waa qoran yihiin waa la isgaraysan yihiin waa la yaqaanaa laamaha amnigu markay gacanta ku dhigaan waxaan ka codsanaynaa dadkiina mas-uuliyiinta inaan nagula soo kiin riixin online diin ka daba taga waayo haddeer kama celin karnaan amni darada deegaanka iyo dadka ku hayo gudoomiyaha magaalada dhuuse mareeb oo gunaanadka kulanka ka hadlay ayaa xaqiijiyay in ay juhdiga ugu weyn ay ku bixi doonaan nabadgelyada magaalada ayna ka jawaabi doonaan wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada amnigiisa waa in laga wada shaqeeyo taliyuhu sida uu sheegay waxaa jira dad khalqal ka shaqaynaya deegaanka hay-adaha amniga waa haystaan magacyadooda ayaguna inay is-og yihiin waa laga yaabaa qof dan gaara laga leeyaho la raacdaysanaya ma leh qof reer hebel loola jeedana ma laha laakiin qofkii raba inuu annaga na dilo oo uu dadka dilo intuusan na dilina annaguna dilayna taas waxaa la rabaa in la ogaado lagu baraarugo cidnana looga haybaysan maayo qofkii nabad inuu gurgiisa ku seexda raba oo inuu nabad gala raba ha laga nabad gala asaga sahrawadan warbaahinta city city media sports club oo diyaar garow xooggan ugu jirta ka qaybgalka koobka seeresiga cumar guuxi ayaa inoo faahfaahinayo waa kooxda city media sports club oo ku almiinteynaysa garoonka shangoole stadium oo ku yaalla magaaladan jowhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabelle city media sports club ayaa u diyaar garoobaysa horyaalka seerisiida oo ka soconaya magaaladan jowhar ee dowlad goboleedkan hirshabelle waxaana ka qayb gelaya kooxo dhowr ah oo ka dhisan maamulkan hirshabelle gaar ahaanna gobolkan shabeellada dhexe waxaana saaka garoonka ku booqanay kooxda uu ku jirta jimicsi iyo macalinka kooxda oo qayb ka ahaa tababarkan ay qaadanayaan kooxda city media sports club macalinka kooxda bile xaaji bile ayaan ka waraysanay sida kooxda ay ugu diyaar garoobayso kulanka adag ee ay wajahayso mid ka mid a kooxaha seeresiida ee ku soo aaday waxaa inoo hirgishay mise inoo socoto almitadii oo seeresiida ahayd diyaar garowga aan ku jirnaa alxamdulilaah waxaad u jeedtaa ciyaarka maasha allah waa diyaar garowgii ku jiraan waxaan isku diyaarinaa ciyaaraasoo socda oo seeresiida igoo bilaabo doono hadduu ilaahay yidhaahdo kuley waa inoo muuqataa almitada si qurux badan inoogu socotaa subax walbina saanaan usoo kacnaa waa almiteenaa mush saaki keliya ee tahay marka kuley insha allah bakhayr dhim ilaahan oo dhammaystiro kooxda almiteenaysa waa city media sports group insha allah kuley xil baa naga saaran ciyaarkana xil baa saaran dhinaca kale bile xaaji bile macalinka kooxda ayaa u mahad celiyay dhammaan maamulka sare ee warbaahinta city iyo shaqaalaha sida ay u tayeeyeen kooxda welina ay u doonayaan inay horumarkan ka sarreeya ay higsato waxaan u malaynayaa kooxdii seeresiida ugu horeysay garoon dhar ku almiteesane ee tahay taasna waxaa mahadas iskale warbaahinta ama idaacadda city f m iyo milkiilaheeda iyo shaqaalaheeda oo xil iska saaray inay tiimkan ay maalgeliyaan ku ciyaaraan magac city f m insha allah anakan waxaa inaga go'an inaas magacaas iyo kooxdaasi kor aan u qaadno insha allah haduu ilaah yidhaahdo milkiilahan waa ku mahadsan yahay oo kooxda cabdishakuur cabdullahi axmed shaasha iyo guddoomiyaheeda maxamed yaasiin mahdi maxamed deeq alfa asinaoo ku mahadsan yahay saakoo u jeedin ciyaarka quruxda badan waxay ka imaaday dhankiina inay dharkaas ay ku almiteeyaan waa ebed kooxda igu horreysa inta jowhar aan joogo ilma seeresi sidaan oo kale loo qalabeeyo oo dareeskooda loo soo kaamilo fanaanadii ku ciyaari lahaayeen dharkii ku almiitee lahaayen iyo koonisyadoodii maasha allah maadaasna waxaa iskale alla ka sukow milkiilaha tiimka cabdishakuur cabdullahi axmed shaasha iyo guddoomiyihiisa maxamed yaasiin mahdi maxamed deeq alfa waana ku mahadsantihiin city media sports club waa koox ku ciyaaraysa magaca warbaahinta city kana qayb gelaysa horyaalka seeresiida iyadoona dhammaan maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta city ay garab taagan yihiin cumar guux warbaahinta city jowhar mahadsaned guux waxaa magaalada kismaayo ee jubbaland lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa
warbixin umurtaasi ku saabsan waxaynu soo jeedinayay wariyaheena maxamuud daacad. Guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland u qaabilsan doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ku metelaya Jubbaland ayaa doortay guddoomiye, guddoomiye ku xigeen iyo xoghaye. Doorashadan oo ahayd mid gacantaag ah ayaa xubnaha guddiga ku kala dooranayeen xubno dhowr ah oo ku tartamay xilkaasi. Markii soo gabagabowday doorashada kadib, waxaa warbaahinta la hadlay xoghayaha guddiga xildhibaaneed Fuusiye Cali Cabdiraxmaan oo sharaxday sida ay doorashadu u dhacday. Kulankaasi oo ahaa isdoorasho dhexdeenna ah, alxamdulillaah si nabad ayay inoogu soo gabagabowday isdoorashadii dhexdeenna ahayd. Waxaa guddoomiye loo doortay mudane xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, ku-xigeen waxaa loo doortay Axmed Iftiin Golija, xoghayn waxaa loo doortay anigoo ah Foos Cali Cabdiraxmaan. Waan kaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee codkooda ay noo siiyeen guddigii, sida quruxda badan ay noo siiyeen guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland codkoodii. Waxaana goobjoog ahaa isdoorashada dhexdeenna ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo labadiisa ku-xigeen si qurux badan ayay noogu soo gabagabowday. Hadduu Rabbi idmo guddigeenna, waxaa laga filayaa oo looga fadhiyaa shaqadii loo igmaday. Waxaan rajaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan shaqadeennii gudagalno maadaama waqtigu iska kooban yahay. Dowlad goboleedka Jubbaland ay noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey doorasho xor iyo xalaal ah ka hirgelisay deegaanada Jubbaland. Waan filayaa si qurux badan inay inoogu soo gabagabowi doonto doorashadeen hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan la shaqayn doonaa guddiyada Sid iyo Fit. Maxamuud Aacad, warbaahinta City. Kulamo ka dhacay Kismaayo looga hadlayo doorashooyinka ka dhacay Jubbaland, Cumar Guux ayaa inoo faahfaahinayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo guddiga baarlamaanka u qaabilsan qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha doorashadu ay ka dhacayso ee magaalada Kismaayo. Guddigan ayaa kormeerro iyo kulamo kala duwan oo ay ka wadaan magaalada waxa ay kaga hadlayeen xaaladda doorasho ee ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubbaland, gaar ahaan Garbahaare iyo Kismaayo, iyo sidii loo wajihi lahaa. Waxaana kormeerro kala duwan ay ku sameeyeen meelaha ay ka dhacayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona kormeerku uu ku wehelinayay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Xasan, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Xirsi. Wixii faahfaahin iyo qaabkan u wada shaqayn lahayna dib baan uga wada fadhiisan doonaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa kaloo noo suura gashay in guddoonka baarlamaanka Jubbaland oo ku mahadsan uu noo soo raacay goobtii aan doorashada ku qaban lahayn oo ah qolka hadda aad aragtaan 6 gool ee la diyaariyey codbixinta ah, oo iyaguna gabagabo ku dhow dhammaystiran mar dhow insha Allah ay nala arkeen bogaadiyeenna hawsha ka socotay ee diyaar garowga. Waxaa la soo magacaabay guddi baarlamaani ah oo la shaqayn doona guddiga Sid ee Jubbaland, kana wada shaqayn doonaan sida loo qaban lahaa doorashada aqalka sare xubnaha kaga aadan dowladda Jubbaland. Sida loo balansan yahay schedule-kana uu yahay, doorashadu waxaa la iclaamiyey inay bilaabmi doonto 25-ka bisha 7-aad. Cumar Guux, warbaahinta City. Mahadsanid Cumar Guux. Ciidamada booliska Puntland ayaa la faray inay ka shaqeeyaan nabadgelyada shacabka maamulkaasi Puntland. Warbixin muhiimtaasi ku saabsan waxaa ila soo jeedinayay wariyaheena Cumar Guux. Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa ka hadlay kulamo kala duwan oo magaalada caasimada ah ee Muqdisho uu kaga qayb galay. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedkaasi, kaasi oo looga hadlay sugidda amniga doorashooyinka dalka ee ka dhacaya maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Puntland sarreeya Guuto Cabdi Xasan Xuseen ayaa sheegay in ka booliis ahaan ay wax badan ka qaban doonaan xaaladaha kala duwan ee amniga doorashooyinka maamulkaasi Puntland. Waxaana dhinaca kale uu booliisku faray inay ilaaliyaan shacabka, maadaama uu sheegay in la gudagelayo maalmaha Ciidul Fidriga. Muqdisho oo aanu hadda kanimo shaqaalkaygaan oo aan uga qayb galay
شركة لوجها اللي أمنية دورشين كصومالي أساسا هذا سوبر بحنا أتكو هيسان يحقت أتكو هيسان الحمد لله شركة عسي أدو منت عشان بريو السعودي وأنا سوق بقبابي بحنا كأمني هانا قدنا قرشه قرش سياسيات كي قرش حوليات كي لو ترى جاي أمنية دورشة طبعا تيارني كاسو أنا نوجد بين مدحت السرة الدولة ده كم يجيهن الحين ياشا الدولة ده تقول قبل ده إيو البرايم مينستر كا هذا كل وشغاء أذك أو بلارن أو إن سوقي سه شغلة سي وحنا كذا غير كله وحي هاي مركي لقط لقصة طبعا مجا أمني جبتلان هاي هاي البوليس كا وشغلة أقوم مهم سنة الرواين وقفتها أما قيبت أقوم مهم سنة يجو ay qaban doonaan dhabarka hordan doona waxa ku kalsoonahay inaynu shaqada qaban doono ee booliska Puntland ka tixgelay khibrad booliyeeyay oo yar aragnimo inuu shaqooyinka qabto booliska shaqada adag oo haye ee amniga dalka uu ka haye ee adeega bulshadiisa ah waxaan rajaynayaa inuu halka ka sii wado ee waxa ogtihiin bari wax ka dambeeyay kulli waa ciidda arfo waxaan leeyahay si hor dhac u leeyahay ilaahay aan ku gaarsiiyo ciidda هاي عاف ما غضب هنكو كارسيو دمان عين كبوليسكا إستجى يهل كيسبا وهل كان وراهم بليانة يا وحنا درا يا فرنت آه إني واجبات كود أي سلمان لابان نسي بلشدة إن فرحد يأمني أيقول عيدان أدبان أم سنتين عمرك حربين تسيتي محل قسم يا برف كأنت بدل عن استعماله سهر ودني أيه نافع فاهم يسوع waxa uu isu diyaarinayaa sameynta barafka oo qarkeen laga yaabo inaysan raashinka cuni karin la'aantiisa balse aan aqoon habka loo maro sameyntiisa halkan ayaa ah halka xubunta uu ah abaabulka iyo aaladda lagu sameeyo iyadoo sameeyaha aysan u sahlanayn sida loo sameeyo barafka بيه كل استانبول لوش وكل واي بيه عصبات وحق قصيين حقي قصيين ما أمين سنتهاي بيه أن وحبل وقدرن أي على قصة ما يا برف كأركتي أما ما قشي وحنا وح كوي ديني مت كم يتعدد كسمايا أو لقوم جعلوا علي نور محمد أي إنه شرحيا في الله قصة ما يا برف كا والله وحلا قصة ما يا بيه كل استانبول لوش وكل واي بي عصبات وحق قصيين حقي قصيين حوال حقنا مطرقة لكعنا غاز أكسجين على الفرا كدب ساعة لبي يطبن ساعة لقبنا كدب برفق ديارو أوكي والله وان قرتي كورن بلشي انتين لأيق اياق هذا التبرف كان محوص واحترك وقولي هاي بلشدة والله بلشدة وغضو وقضت واحترك وحوص قولي هاي حليه دو كلالك او جيرو قفكم كي بيرهو كلو جيرو وصود وصود دالو برفوز قدنا بي وكلالس بحرزنها سي نلشي نفتي سو كنا حدا او تي هاد او اتو بعد با اولر معنا وحجري ودين او فرنا جيرين هاد لاك ودين او حريم بي اي واحد صاود غوي اي خو فرنجيرد اي واحد صاد بل استعمال كي دو سايد سويري مر وا فائدو مر نا وا لوو قسارا سيدو او مركه لا كدواجيي علي نور محمد او اه سمايها برفكا والله اولر سفر مال دير لو خاجي سي مدح غسيو كلو سي بورفورو كلو باريو كلو ميل ولبا لو خاد جير لا حد وخي كسو كوبتي مغالده كل اكسو اكسو كوبنت حد معنا جيبي مغالده دخدده لا واي 3 استام اغانت 4 15 استام اغانت صفر دنا واخ لو خاد او كل او جير ما جرت لور معنا واخ ول سوخينا ول وخينا شيدال اد واخ كو بخدو هلكي بياج واخ كو بخدو او كونتن لتر او شيدال حد كونتن كي لتر او شيدال او كو بخدو كونتن كي حتى لعقته حتى ما كانت taaso waan barfkii imkii la soo bixiyo qaar oo dhilaala qaar oo qaar macna meesh waana saddex soo u qaytuma qaar ninka adoo waxa ku ogtay ku kaani ninka meesha joogno maamadkiisa kali la ku ogtay ninka iska laxta wax faa'iido iska kale ma jirto farqi weyn ayaa u dhaxeeyo awlo hor qeymaha macna dad badii tuulinka laga iimaanay istanbul 6000 la gadaa 7000 la gadaa lagaadi waxa ku soo arurtay kali 35000 iyo 4000 shilin مر أرس أرسيد إيو يوم معنا تعسي وصدعية ممكن خوف أو أنت يأرس أو معنا ممكن لو بعضه وصص لو بحنا أنت كلام معنا سوق لنا ويا شبيه معاميش ماشى كقى على تبرفكا
oo aan goobta kula kulanna ayaa inoogu waramay hoos u dhaca uu sheegay in uu ku yimid barafka oo aan sidii hore loo isticmaalin taasi uu ku aaneeyay in aysan magaalada ka jirin wax dhaqdhaqaaq ah barafka awalkii hore waxay ka qaadan jiray warshadan laba istaanbo saddex istaanbo laba istaanbo bar laakiin hadda beledkii oo dhan ayaa waxa ku soo aruuray rubac baraf ah siman baraf ah maanta rabdo siman baraf rubac baraf intaas uu ilaahay inuu arsaaqayaa alxamdulillah maya barafka cabitaan ayaa ku gadaa cabitaanka macnaha sidoo kale oo dalka laga cabo alxamdu intaas ayaa ku gadaa wax walba goodoon ayaa beledka dhan ku yaraarsan sababto qof oo moog oo macnaha dunidu ku nool oo hadda moog ma jirto sarwadani warbaahinta city jawhar maxasani sarwadani barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida aad kala socoteen warbaahinta city xarunteeda dhexe degmada jawhar waa anigita barnaamijka waxaas wadajirada la socodsiinaya aniga oo faaduma maxamed iisaki soomaali intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga waa baaxdii city oo idin leh sidaa i nabadgelyo.